warsaxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhaweeyay shir maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ku yeelanayaan 9-ka bishan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madasha xisbiyada qaran waxay walaac ka muujiyeen baaqashada shirkii golaha amniga qaranka ee Muqdisho ka dhici lahaa 5-ta ilaa 8-da bisha, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya horey u shaacisay una baaqday khilaafka soo kala dhexgalay dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa walaac looga muujiyey in hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka maqan yahay shirkaasi muhiimka u ah masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ka maqnaanshaha hoggaanka dalka ee shirka ka dhacaya Dhuusamareeb waxay muujinaysaa ifafaale aan wanaagsanayn. Madasha xisbiyada qaran waxay kula dardaarmaysaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay u istaagaan gudashada waajibaadka ka saaran howlaha dastuuriga ah ee suurta gelin kara doorashooyin xor iyo xalaal ah, isla markaasna si nabad ah u dhaca, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka madasha xisbiyada qaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay qaadato doorkeeda ku aadan ka shaqaynta marxaladda kala guurka siyaasadeed iyo doorashooyinka qaranka, waxaana madashu sheegtay in ay bogaadinayso dadaal kasta oo dhali kara in siyaasad ahaan isku soo dhowaadaan daneeyayaasha siyaasadda dalka. Sidoo kale, hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo hoggaanka dhaqanka beesha Mudulood ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran madaxweyne hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hoggaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabdulqaadir Cusable Cali ayaa kulan gaar ah kula yeeshay xarunta madasha xisbiyada qaran hoggaanka dhaqanka beesha Mudulood, gaar ahaan Imaam Maxamed Yuusuf Cali Iimaan iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka, doorashooyinka, iyo shirka beesha Mudulood ee lagu dhawaaqay in uu qabsoomi doono siduu u dhaqangeli lahaa, mid miradhal ahna noqon lahaa, saameyn wanaagsanna ku yeesha aayaha beesha iyo deganaashiyaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ahna gudoomiyaha xisbiga UPD, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay gudoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Abshir Maxamed Axmed. Waxaana kulankaasi si weyn lagu gurfeeyey arrimo la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidii looga wada tashan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gudoonka golaha uga mahad celiyey sida ay ugu dadaalayaan in ay dhacdo doorasho ay ka wada tashtaan dowladda, dowlad goboleedyada dalka, iyo siyaasiyiinta dalka ee saruugsan siyaasadda madaxda haatan talada dalka haysa. Dhanka kale, gudoonka ayaa uga mahad celiyey dhankiisa madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud sida mar waliba uu shacabka Soomaaliyeed u siiyo talooyinka masiiriga ah ee dalka iyo sida dalka u gaari lahaa doorasho qofiicod ah. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.